habeenimadii xalay waxaa hoteel maasoore magaalada berbera casho sharaf ballaadhan loogu qabtay kooxda dowladda hoose ee degmada ceergaab kooxdan oo u baxday fiinalka koobka horyaalka horyaalada somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday magaalada berbera munaasabadan casho sharafta ayaa waxaa kooxda u sameeyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada somaliland siciid mira faarax giire isagoo ugu soo wakiishaday xildhibaan khadar xakiin oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada somaliland munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay marti sharaf aad u maayirka degmada ceergaab xogeeyaha dowladda hoose ee hargeysa maayir ku-xigeenka hargeysa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta somaliland ugu horeynba waxaa munaasabadaasi hadalka iska daba qaatay qaar ka mid a hoggaanka kooxda dowladda hoose iyo isuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka sanaag iyagoo u mahadnaqa xildhibaan giiri oo ah xildhibaankii casho sharaftan u sameeyey salaan dabadeed alxamdulilah waxaan u mahad celinaynaa guddoomiye ku-xigeenka waxaweye golaha wakiilada jamhuuriyadda somaliland mudane giiri oo caawa sameeyey casuumaddan u sameeyey kooxda dowladda hoose ceerigaabo sidoo kale waxa weeye dhallinyarada ku cayaaraysaa waxay soo samaysay dadaal wanaagsan intii koobku joogdayna waxay muujisay kubad wanaag iyo kubad qurux badan maantana waxay iyadoo difaacaysa sumcaddii waxa weeye gobolka sanaag sumcaddii degmada ceerigaabo sumcaddii gobollada bari ayay u soo gudubtay fiinalkii insha allah waxaan rajaynayaa taariikhdana inay waxa weeye haddana inay taariikh cusub sameeyaan oo noqdaan kuwii ku guulaysta koobka noqdaanna kuwii horyaalka horyaalada somaliland ceerigaabo waxay rooga cagaaran heshay labada kun iyo labaatanna waxay maraysaa fiinal haddii labada kun iyo labaatan ay mushahar helaanna waxaan aaminsanahay labada kun labaatan saddex ilaatan afar ilaatan iyo shan ilaatan inay koobka sheekh ka dejin doonaan haddii ilaahay yiraahdo ugu marti qaaday waxa weeyaan dhallinyarada dowladda hoose ee ciyaaraha degmada hawshaana waxa weeyaan waxaan ugu mahadnaqaynaa giire oo ah guddoomiye ku-xigeenka golaha baarlamaanka oo ku casumay halka kan waxaanuna ugu mahadcelinaynaa qoladan soo qabaqaabisay xildhibaanada iyo wasiirka iyo maayirka ciyaartanuna waxa weeyaan waa tii noogu dambeysay noqonaysaa waxaana weeyaan markii horena koobka waxaanu ka soo bilownay halkii ugu hoseysay annagoo koox keliya ah kooxaha kalena gobollada kaleo nimadooda koox ay yihiin baanu ka soo bilownay haddeerna halkii ugu dambeysay baanu maraynaa koobkaana waxaanu doonaynaa inaanu raacino kii hore ee laba kun iyo afartii geesta kale iyaguna halkaasi waxaa hadalka iska daba qaatay xogeeyaha dowladda hoose ee hargeysa iyo maayirka degmada ceergaabo ismaaciil xaaji nuur idinkan waxaan leenahay waa idin ku faraxsannahay inaad soo baxdaan maanta oo ka badisaan kooxda waa xool ee xanaanada xoolaha oo u gudubtaan fainalkii kama dambaysta ahaa waxaanu leenahay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay waa idin ku ducaynaynaa inaydin koobka qaadaan maanta ka warur dowlad hoos ahaan maadaama ood deetihiin ururkii keliyaatee noo soo hadhay kooxdii keliyaatee noo soo hadhayna waa idin ku faraxsannahay adana waxaan leenahay waynama sidii maantaba aan u sheegay qolada informationka ama saxaafadda waxay ka yimaadeen ardal ajdaad ardal khayraat bay ka yimaadeen waana ducaysan yimaanay waana ka muugataa waxaana rajaynayaa goobka inay qaadi doonaan insha allahu tacaala inaynu gelbin doonno iyagoo koobka sida ayaan rajaynayaa waxaan leeyahay guulaysta markaan gaar ahaan waxaan u salaamayaa dhallinyarada si gaara xulkaa waxaan usii salaamayaa si gaara goolwadaha khayrka qaba ee la mari waayey oqoliyihii wax xisbidayay khaarajiyey iyo cayaartooygaba aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa una salaamaya goolwadaanaynu adkayya waxba laynooma ogolee waansayna ka xabaanay taana waxaan u sheegayaa dhallinyarada arrinta dhallinyarada waa sheegteen in cayaartooyga caasimadda iyo wixii la midi mishaaro qaataan inagu mishaaro ma qaadataan waana arrin in dalku siman yahay loo baahan yahay waxaan rajaynayaa kollayba aniga iyo mas-uuliyiinta kale halka fadhida
inaanu ku dadaali doono arintaa wixii ka suurageli kara aanu qaranka ula tegayno insha allah waan rajeynayaa inay suura gasho. Waxaa kaloo isna halkaasi ka hadlay xildhibaan Khadar Xakiin oo ka wakiil ahaa xildhibaan Giire oo casho sharaftan u sameeyey kooxda. Xildhibaanka sharafeedan waxay ku maamuusay gudoomiye ku xigeenka golaha baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Saciid Mira Faarax Giire anuna isoo wakiishay inaan idin soo gaadhsiiyo oo aan goobjoog u noqdo sababtoo ah waxa jiray howlo shaqo badan baa jirtay saasoo inaga habsaamay. Ujeedada xildhibaan sharafeed loo sameeyaa waxa weeye in laydin dhiirigeliyo oo hortiina intaanu nimaadno aanu idin ka mahadnaqno sidaa u dadaasheen islamarkaa idinku sii dhiirigelino inaad dadaalka sii labalaabtaan. taasay muhiimad dheeraad ay noogu leedahay inaynu madashano kale isugu nimaadno oo aynu iswaraysano. faa'iido labaad way leedahay oo waxyaabaha tabaysaan ama dareemaysaan baa nala wadaagaysaan sida hadda ciidamada sportigu ay nala wadaageen in kooxda tan sportiga sanaag ceergaabo degrado hoose ceergaabo iyo guud ahaan sportiga ceergaabo ama gobol sanaag aanay haba yaraatay wax mushaharaada qaadanin halka ay laga yaabo tiimamka gobolada kale ama kuwa caasimadu ay qaataan. taasna waa faa'iido labaad oo ah ina madaxda horteedii aad uga sheegteen, taasna waa faa'iidadeeda labaad. gebigebadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland. intaa labadaa miis fadhiya in aan noqoteen dadka halkaas soo gaadhay dadaal mushaaran ku qaadan idinku isxilqaamay haddii eebbe id mahayo ilaa doorkaas soo gaadhay waxaan leeyahay awguuriyo hambaliyo hambaliyo ilaahaydan la qabto. waxaan kaloo iyana tahnidaynayaa wasaaraddayda wasaaradda informationka dhaqanka iyo wacyigelinta waan cayaar keliya ka maqnayn oo mid walba lif u soo daynaysay oo dabad iyo guda laga daawanayay idinkana waxaan leeyahay hambaliyo waa halkaasaa ugala sii dhawaataan ilaahay idinla qabto dadkiinuna weydiin ogyahay. kooxdan dowladda hoose ee degmada ceergaaba ayaa noqotay kooxdii labaad ee u soo baxda finalka koobka horyaalka horyaalada oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday magaalada Berbera, iyagoo maalinta axada ay iswajihi doonaan kooxda Goodir. Xamse Axmed Ciid, CBA TV, Berbera.